السلام عليكم أصحابي مركز سودوادا هل كان نحن كسي ودونا مزيزر كي نو سعودي اي اها جعلكي قوى إليان وعانا هذه جريدين سو قدبيو وانيقو اها أمير زاك وعانا قداوتان يوتيوب جنالكي أمير زاك في رقارة حلو حانو جيدي فيديو انت لقيقاتي كدبني يوتيوب كلا صوديقي وحانا سميني سي قبر صوماليد ورولاشي انت كاسلاما فيديو عقادني سيد قفها ماركيسا وقتي قليي قفها كسو دالي قفها ترجمي قفها إديد قري إنها قادة تكتب يوتيوبك أسود إغتد ولي بسي نظيفة حتى اللوغة دي أدول سيرتد لغة كليتو ما أقام حكوه كليفاي ويجراني وضا كليتو أنكو سوماري كرو إنكو براد وحيابة ساسكا قد بيو لكن مدونة توني أفركونا هيستا قبر سوماليا دا تاي أور وسعودا لي مو تالنت كليتو يوتيوب كان واحد كسو كورلي قبر يا سيروانا دي هلكا سدان وكسي قد بو حلقة دا حلقة دي كوري سوحي نومريسي لي هو قعانت سيكشان كدقي كدبنا أيد قو إدرينتي كدبنا أيد شيء قولك بقاركا هلكا سو كلال إكرادي نيسي لكن وقدن بينو إما دا فانك ولا بتكلي هلكا سنو كلال أيد إكاشي حلقة دينا مانتنا هلكا نينوك بلاو نيسا سوحي واقع مركي أوبري مسجاي لو دو سلجي فاي أركتي وعينو كو فكرة لو دو صور إن إكيقادو سي مقايد دي دهور مر إيه أوغو سميسو كدي من حيثين هالكاس إيه أوغو هشو وعينو كيقاد صور ولي بسي قرسو ديها لكن لو دو ده أيا كوسو توسين واحير كدي أيضا نو حايب لو ده ماشو دان إنا إسكي عررتو ساكشي أوي دي نيسي فانق حالة ماشان سيدا يكو إما دين أيا وحا إتري سينا هالكن كو إمان حالتو لكن إساق وحا أوي دي سؤال كالتو حوية حالتو سيدا سوط نكور كاقم حقوقو خبوبا أيضا انتي عبستة أيا وحا كتري حالتو هان كل شقينا قيبتو هوسي وانا أكتا قيبتو هوسي إن إلا دا فرنجير أدو قوو سيدا وكالتو مكيفن أكو حرين ياهي لكن إساق وكدي دان مداس أيا تلايفن هيس أصول عايا كدي من تلايفن كأيو قمان عايا مادام لغا سوا عا إساق شركة ديسا أرمدك دك مادام أصول بحنا ماشي نوسكي لغا قايو بلاوا سيدا وكالتو حو ديقايا سيشانق وحون أشيقا هادي كدي أيضا إليو إني ديب إسكو أركي قدوني وحون لي إليو شقة قارع إنو سمينايا أدينا حكو فكير مردن بينا إساق لكولانتو وعيدين دحس إنت إركي لولكو دحسو ماشن وو إسكي تقايا إساقا لين كليتو مركي بنانك صباح سيشانق وحي أركيسا مسجيانق وسائد وفرحسن مسجيانق يا ذلك بلاو دفعان ليدا هاي مقايدي دي قردو وحي نقن دون تاعان ولي بقى ديك درتا هذا ما انتو واحد دوني سميشان كدل بو بيلك انيقا يا ديبا هايو سيشانق نوا ايا بند وحينا ليدا هاي سهوب لكن وحسو تسميني سا ايضا وحي ليدا هاي سورا يان كاقا دا حالتا ادي ولي بو فانق او سلجيفو سور كان بره برشدة ديان ديكنا داد بدنا اي مقايدي دوك سوحر من دونا ما داما انيقا بيتك مقايدة عن ديك دونا ماشا سنوحان كيلي دونا داد اد وفربدن او مقايدة ان سوبو قدو سيدو كليتو waxaan leeyahay gabadhan iyo fiyango waxa ka dhahay xiriir si aad la haynta saad ee u sii noqoto maqaayadan dad badan ay noogu imaadaan laakiin si shango ay ka diideysa in ay baraha bulshada dhigto sidoo kale tahay isku dayaysa telefoonka in ay ka qaado laakiin ugu dambeyn ku guuleysanaysa waa in ay ka qaadaysa telefoonka waxaana bilaabaysa in ay dilad gareyso sawirada ay ayda ka qaado misjiang na real beele halkaas ay ku burbureysa فانك حفيس قديس ولالكيس ايوغا عياليو وحون وشيغاي ان او وحبرشاديس او سارا فوكسكا وعيابان كالتنو اسك دعفو لكن اسيغا ليو وحو شيغاي قلواس او كحرين ان او دبسادي لكن ولالكيس فانك وحياباس تكمي يلاي وحون ليه قوداس مردن باكتر ديان كوو اركين سببتو ايديق وايكاد وانتا هادالا دا ايكواد لا سحتا وهادالا وهوين وانا اركت مركي قرغين اما تحتا وحدو اي وحياباس ان اسك ديس حفيس كيغا حتا لور جرا ينكو اركي وحياباس ايدو سمينيس ليان وحو ليه وان كفامي قودان وحي كاديد ان اكل ساعة سيدا دراد دا اياد نكون عدا ديا ولالكيس محنا qaya dhawrka iyo haranta ugu dhufnaa wuxuuna bilaabaa inuu kuleetiga soo qabto oo ka saar meeshiisa laakiin meesha waxa imaanay Sishang oo doonays in ay tijaabiso ayada ifaan gadi istaabtaan in ay imaanayaan waxyaabo kaleeto waxayna bilaabaysaa in ay golofiski gacanteedu ay ka iska siibto si ay isaga laabta u geliso laakiin ayada jawaabeed inta ay raadinayso meeshaas fursad waxa ka helay Leo meeshan waa uu ka baxsanayaa وحونا بلاواي فانك سايدن وحنا قدر بأيو كتيرناي وحونا ليهاي ما قان سوبتا دي دو ديغتي ولالكي مرول بدرتا دا ايو ايغفا كذا ما انتن واقو ايغفا كذا وحان روا مردم وجيغا دا حتا ان ان اركن ايغار وانكو بريايا من رو وجيغا دا ان ان اركو ماشن واقو اسكيسو تيغا ايساقا لكن ساكشي سيدا سو اولاها اللي حتا ايادا ما اسن حناقين سوبتا او حيابو كالتا ايو كفكر سنين وعينك فكري سي سوبتا اي لابدو دو مكي اسكو قدو بادان اي وحبو نقنين اي هذا وعينو كفكري سا اساقي حتا انو ايليان يهاي كدب بنانكا اي اماني سا وعينو كفكري سا ليو ماش لغو حرجر ان لغو حر هادنا وعينو بلاوي سا ساحب كيدا ليو ان اي راديسو وعينو سو حسن سا هوتيل او اساقي مرول بتيجي جري كدبنا الباب بالبو اكو تلك سكويالا وا ايقر قراع ايسا ايادا إلا اي او دنبين الباب كيس اي تكتو ليون او بنانك او صبحو ساعيب كاد ليون مركي او اركا ايادا انا او اماتي اهدا يو غفرحا اي وحونا بلاوا اي قدان او سوق بي اونا تصورد او اسيق سميهي ايادا نوا اي لايا بيسا صورد او سميه مركي اي اركتو وحونا تشيقا اي وحيابان اسيق سورا اي نو سنجالين لكن ولكيس مادام او خص باي درتيس او سمين هاي وعليه مركان تكسيق لحد يقنا اي اسحابتي دوحي ايشا انا موسيقى تكون اكسنا انو حارو موس
musikada inaan barto laakiin isaga ayaa ii diiday markaasna wuxuu bilaabaa ayada naftirkeed inuu dur saaro tufaax uuna sawirka soo saaro sawir aada u qurux badan ayuuna ka soo saarayaa fahanka isagoo shaqadiisa socdo ayaa waxaa loo keenaa warqad isaga siyuuxiisa looga baahan yahay wuxuuna arkaa warqadan inay ka socoto miss jang muqaayadeeda wuxuuna ogaanaa sagshi inay warqada u dhexgelis si uu isaga siyuuxiisa ugu xado kadib gacanyariis wuxuu sheegaa miss jang warqadeeda in dib loogu celiyo sidoo kaleeto wax ayada ka socdan aan la keeni karin isaga shirkadiisa kadib fahanka wuxuu tagaa siyang si uu la kulmo maadaama walaalkiisa uu doonayo inuu ka qayb galo tartanka sawiraanta sanadkan dhacaya ayadana wuxuu uga baahnaa ogolaasho wuxuuna leeyahay hadda ka hor meel ahayn kuwada kulan san jeclahay ayadana waxay leedahay haa dhan kaleeto waxaan arkaynaa leo inuu u baahan yahay lacag hooyadiisa ay u imaanaya kadibna uu riixaya isagoo kabaryaya lacag hooyadiisana iyadoo guwaabinaysa ayaa waxay leedahay walaalkaaga faanga oo kaa weyn shirkadaas dhan ayuu hayaa mar walbana wuxuu kugu wareejiyaa inaad adigu wax sababta iyo waxyaabaha sidoo kaleeto mana rabo in aad adiga kor a usoo kacdo waana sababta isaga u doonaya inaad mar walba sawirkaas ugu mashquulsanaato waxay leedahay ord boorsadeeda lacagta kasoo baxso laakiin isaga intuu ordaya boorsadiisa ayaa ka dhacaysa waxayna arkaysaa sawir ay iskula jiraan siyaanga iyo wiilkeeda leo islamarkii waxay bilaabaysaa inay wacday iyada walaalkeeda waxayna weydiinaysaa siyaanga iyo leo hadda kahor inay wada kulmeen isagana waxyaabahaas oo dhan inuu ka hadla ayuu diidanaa walaashiisana wuxuu u sheegaa hadda shir inuu ku jiro waxyar kadibna isagu usoo wici doono markiina wuxuu bilaabayaa taleefonka inuu ayada ku jiro laakiin ayadu waxay rabtay warka in loo dhammaystiro dhan kale tufaanka siyaan gurigeeda waa uu kasoo dhamaaday intuu wadada kusoo jirana darawalkiisa ayaa waxaa u tusaaya sawir oo uu sameeyey walaalkiisa wuxuuna leeyahay aad ayuu u qurux badan yahay sidoo kale haddii aan mid kuu sheego labadooda markay isla joogaan sawiro aad u macaan ayaa meesha kasoo baxaya marka labadooda ha isku dayin mudan inaad kala fogeyso faankana wuxuu ugu jawaabaya walaalkiiga ayada keliya ayaa mashquuliso mana rabo wax mashquula isaga inuu dhexda ka galo wuxuuna u sheegaya hadda kadib miss jia in muqaayadeeda wax walbo adeega oo cunto laga soo qaadi doono taasna ayada loo soo dhiibi doonaa wuxuuna leeyahay fursaday labadooda kuwada kulmaan waa ay weynaysaa dhan kaleeto miss jia oo maqashay faanka hadda kadib shirkadiisa muqaayadaada keliya ayay dadkiisa wax ka cuni doonaan maxaa u malaynaysaa farxaddeeda aad ay ugu farxaysaa hadalkaas waxayna u mahadcelinaysaa sagshin maadaama shiiskan dhan ayada darteed ay ku heshay waxayna leedahay waa inaad iska taxadirtaa intaa wadada maray sagshin waxay bilaabaysaa inay soo socoto laakiin miss jia waxay u sheegaysaa mootadan cusub ayada darteed inay usoo gaday hadda kadibna mootadan ay ku socon doonto laakiin sagshin masaakiinta mooto inay taqaano ma umalaysaa ma taqaano markii mootada la kicay kadib ayada indhaada hegeeda hore ay usii riixaysaa laakiin dhexda intay imaraysay way ku guul daraysanaysaa god meesha ku yaal maadaama ay aragtana waxay bilaabaysaa mootada inay awooddeeda isticmaasha ay ka boodo laakiin cuntadii oo idil godka ayay ku dhex dhacaysaa dhan kale tufaanka shaqaalihiisoo idil wa ay wada gaajaysnaayeen wuxuuna fiirinaya cuntada meesha ay soo marayso wuxuuna ogaanaa hal meel keliya inay taagan tahay ugu dambeenna markii uu raagsado waxa uu bilaabaya inuu meesha taga isaga wuxuuna bilaabaya sagshi inuu u waco laakiin qof u jawaabaya malahan ugu dambeen laakiin cod ayuu wuxuu ka maqlaya dhulka hoos markii uu fiiriyana godka ayay kasoo dhex bixiysay wuxuuna bilaabaya in uu badbaadiyo ayada uuna kasoo qaado cuntadii ugu dambeenna wuxuu ku guulaysanaa ayada xitaa inuu bannaanka usoo saaro laakiin ayada saa'id ay u wasaqaysneed waxayna bilaabaysaa isaga inay u faanto waxay leedahay daqiiqada yar ayaa ka haray cuntada cuntadana ha ka cabsanin godka gudaha maysan ku dhex dhicin hadda ayan geynayaa meeshaada kadibna cuntada dadka dhan ayaa wada cunaya laakiin isaga waxa uu ku fikirayaa iyadoo saan u shiiraysa haddii uu tagta xafiiskiisa in cuntadan dadka shaqaalihiisa ay diidayaan wuxuuna leeyahay dhar ayaan ku gadaa soo baxna keen wuxuuna geynayaa caruur meesha ka dhaweed wuxuuna leeyahay dharkan qaadi kadibna soo qabayso dharkan soo xir si adigoo carfaay aad banaanka uga soo baxdo laakiin ayada waxyaabahaas o dhan maadaama ay ka gaarin waxa ay bilaabaysaa keliya wejiga in ay tirtirato geesaha ay iska fiirinaysaa mar kale intay soo qaadata ayay wejiga iska tirtiraysaa dhar kaleta ayay iska bedelaysaa banaanka ayayna usoo baxaysaa waxayna arkaysaa taraafikada in ay saa'id u qiilinayeen gaariyaasha taagnaayeen waxayna bilaabaysaa inay isticmaasho awooddeeda qaaska ahayd si ay waqtiga oo dhan ay u joojiso inta ay laamiga marayso laakiin faanka awooddeeda maadaama isaga celinin waxa uu bilaabaa in uu qabto wuxuuna leeyahay ilen waa adiga qofka waqtiga istaajinaaye waana ogaaday ugu dambeen laakiin ayada naftirkeeda gudaha ayay ka fikiraysa waxayna leedahay dadko dhan way wada istaageen isaga wuxuu istaagi waayey waxayna bilaabaysaa ayada naftirkeeda inay jirsa inay waqtiga istaajiyey kadibna isagoo yaaban ayaa xalqada meeshaan noogu dhammaanaysaa daawada aad baad umaadsantaha ugu dambeen hadda halkan naga soo gaartay sidaan la wada soconaba maalinba waxaan isku dayaa xalqad cusub inaan idiin soo dhigay weliba saacad markay ay tahay 8 qof ayaa xalqadan qaadanaya kadibna janaal kale ayuu soo dhiganayaa maadaama views badan uu ku helaayana taas micnaheeda waxay tahay like fara badan in loo saaraayo fiidiyogan like fara badan haddii aad saartid waxa uu bilaabaya youtube-ka inuu baromood garaya dad kaletna uu gaarsiiyo isku day marka sidaan u dadaala adna inaad ila dadaasho fiidiyogan like fara badan uu helo aad baad umaadsantahay fiidiyogan ididkiisa codintiisa iyo weliba turjumaadiisa waa anigoo amiira xalqada xigta inshaa allah beri 8 markay tahay xilligaanu kaleeta intaan kuwada kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa khudaa xaafiis.